awaad salaam salaam aleekum inta samaha jacayl waad salaam soomaaliye meel kasto joogtaan ee walaashi farxiya kabayare waxaan rabaa inaan idin sheego walaalayaal oo aragteen abaayo uga xibraahin videoga ay soo duubtay cidii ilmo ka xanuunsanayeen ee lacag $14,000 ayaa la gaarsiiyay $500 aan hada gacantayda ku haayo oo lacagii ugu dambeeyay oo aan soo aruriyo dadku ii keenan ah Minneapolis iyo reer maragta Minnesota namba aan dhahay dad isugu jira ayaa lacagtaas keenay $500 hada gacantayda ku jirta hadan xawlaad u sii wadaa waxa ku soo haray $14,000 abaayo waxa cidii gudoonsiisay videogana waa daawateen san jeclahay hadii aadan hor u daawanin ana xataa waa soo sheer gareynaya aan I have a Facebook by the way marka waxaan idin sheegayaa 7 days ayaa lagu aruriyay cid ay maanta culays ku haysay iyo cid ma aragtay si dhib la ku keentayna ma jirto because waxa la isku dardaray wax la isku dardaray ayaa ilaahay barakeeyay $12,000 ayay ma aragtay markii hore wax soo sheegtay hadda waxa waa lacagti $14,000 ay maraysa iyo $500 oo anigu hadda aan hayo aan dirayo ilaahay cidaas ma aragtay ha caafiyo ilaahay farax khayr qaba ha u furo annagana walaalihi ma aragtay ka qayb qaatay oo lacagtaas sadaqada dirsaday ilaahay ma aragtay sharta ka xijaabo ilaahay cudurrada xun naga qabto ilaahay nagu marido inta xanuunsan ilaahay ha caafiyo waa salaama ayaa in badan balanteen waxa waa ka dan yartaa in la caawiyo $14,000 iyo $500 oo ilmahaas iyo family-kaas la gaarsiiyay walaal Soomaaliyeed oo diray oo u damqaday intii ma aragtay samaha jacayl kor la ka dhigo waxa idin sheegayaa walaalayaalo in ma aragtay always aan is caawino waxaan kaloo fiicnaan lahayd inaan ba furano account la yiraahdo account ka Soomaali weyn oo ma aragtay qof kasto Soomaaliya oo qurbaha joogo oo $20 bisha ku rido markaas beelay ahaan lahayd boqosaan oo kale markii la soo qeyliyo qof aan dhiban la yiraahdo account kale looga soo saaraa inta asaga markaas waa ku filan tahay la yiraahdo ayaa laga soo saari lahaa marka qorshahaas in dad ma aragtay iga waaweyn oo iga khibrad badan oo wadaada ku jiraan inay ma aragtay fikirkaas hadda aan keenay ay ma aragtay insha Allah ila qaadan oo jaclaan lahaa dad aamina oo lagu kalsoon yahay insha Allah arintaas loo bandhigo dhibaatadu iska badan tahay wadanka oo lagu dhibaateysan yahay qurbiyada dadka ku rafaadsan yihiin waxaan kala walaalayaal aan rabaa inaan ka hadlo Saudiga dadka jooga hal mid aan rabaa inaan u sheego fariintan leega gaarsiyo walaalayaal meeshaas isaga taga iskaga taga meel Soomaali ay joogto maanta oo qurba ah meesha ugu xumeeyda joogtaan iskaga taga sababta aan u leeyahay waxa waaye ilmahaas yar dhakhtar lama geynin lamana geyn karin ilaa iyo lacagti la aruuriyo oo lacagti la keeno oo at least ilaa iyo $4,000 ubax ay gacanta ku dhigto oo dadkii 4,000 degdeg la diro cunugaasi dhakhtar lama geyn karin iridana lagama soo geli karaa layidhi dad muslimiinayna sheeganayaan waxaa kaaga daran expensive kasay u tahay meesha ay qaali u tahay haddii maanta hindiya ama malaysiya uu joogi lahaa cunugaas yar macalka yaro kasi yaro xataa xanuunsan hadday u badato waxaa laga yaabaa inay ma aragtay $15,000 ku bixi lahayd laakiin waa iska soomaali waa iska ma aragtay beec waa la iska iibsanayaa waxaa la ogyahay ma aragtay in soomaalidu lacag ma aragtay qof soomaaliga hoos socda inuu lacag socda yahay ama isagu lacag halahaada ama walaal soomaaliyeed laga soo aruuriyo waa loo fiirsada soomaalida waa la bartay marka waxaan idin dhihi lahaa oo idinkula talin lahaa walaalayaal oo dadka sacuudiga jooga meel haddii xataa wax dhibaato idinku dhacdo laydinka caawin karo si dhaqso ah oo si dhaqso ah lacag lagu keeni karo hadda $14,000 wallahi 7 days ay qaadatay haddana qofkii markuu cudur oo ma aragtay degdegna wax looga qabto u baahan oo qofka haayo dadkii lacagta inta laga soo aruurinayo waqti ay qaadanay marka waxa waa hawl la soo aruuriyo muxuu laakiin markii lacag farahi ka badatay haddana la sheegto waxay qaadanaysaa time si badan in lacagta lagu aruuriyo marka walaalayaal meesha iskaga taga meel ka khayr badan ilaahay ha idin geeyo kolleyda idinma dhaafayaan familka xataa hadda marka la soo saaro kolleyda tarxiil ma aragtay lagu darayaa oo wal tarxiil doonaa marka ilaahay ma aragtay wadankiina idin maceeyo waxaa idinkaga fiican sacuudi oo laysku qalin shubataynaayo waxaa ka fiican wallahi soomaaliyood ku dhibaataysan tahay aa wallahi ka fiican marka ilaahay ma aragtay ha idin dhib dhaamo annagana noo soo duceeya ilaahay ilmaha ha caafiyo ilaahay familka sa xifdiyo ubax ibraahim ilaahay khayr ha siiyo waa gabar u soo jeesatay danaheeda iyo wax walbana uga tagtay inay ummadda soomaaliyeed hadba qofka xanuunsan soo gaarsiiso anigana qayb weyn ayaan markasta ka qaadanayaa insha allah waa idin salaamayaa inta samaha jacayl kor allah ka dhigo $500 hadda haayo abaayo ubax hadda i daawatid waa ku soo dhigayaa magacii hore oo aan ku soo qoro magacayga ahaa lay ku soo qoraa lambarkii la waaye khayr aan idin rajaynayaa waa idin salaamayaa sadaqadii loo aruurinayay faamiligaas aniga xaggayga oo iga soo dhamaatay alxamdulilahi rabbil caalamiin waa idin salaamayaa inta samaha jacayl kor allah ka dhigo love you guys shanaanaa